Wewe ni vice president, lakini nikikuangalia wewe hata hutoshi kuwa headman ya kijiji. Asante. Odayaasha iyo waxgaradka ismaamulka Garissa ayaa ka jawaabay hadal galabnimadii shalay madaxweyne ku xigeenka dalka uu ku weeraray agaasimaha laanta sirdoonka qaranka Master Nuruddin Haji oo ahaa inuu ku fashilmay ka hortagida dibadbaxyadii dadka ay ku dhinteen ee dalka ka dhacay maalintii talaadada. Waxgaradka Garissa ayaana si carale u dhaleelay hadalkan, waxayna ku sheegeen mid mas'uuliyad darro ku dheehan tahay in madaxweyne ku xigeenka dalka uu weeraro agaasimaha laanta sirdoonka qaranka, waxayna si degdeg ah uga dalbadeen inuu raaligelin ka bixiyo hadallada meel ka dhaca ku ah Nuruddin Haji. Madaxweynaha qaranka Dr. William Ruto ayaa habeenimadii xalay qoraal uu ku soo qoray barta uu ku leeyahay Facebook, wuxuu ku sheegay in dhalinyarada dalka ay wadaan dadaallo mideysan oo ka madax bannaan qabyaalada iyo nacayb, balse ay jiraan dambiilayaal doonaya in si qaldan ay kaga faa'iideystaan. Ka hadli rabnaa warkii madaxweyne ku-xigeenka Kenya uu shalay uu ku hadlay. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya waa ninka horta madaxweynaha ku xigo. Maalintii dowladdan la doortay ilaa maanta gabi dhac badan buu suubiyey, gafaf badan baa afkiisa ka soo yeeray. Haddana shalay wuxuu si toosa u weeraray Nuruddin Maxamed Yuusuf Haaji oo ee Director General of Intelligence sirta Kenya ninka haye. Waxaan dadka Kenya u sheegaynaa Gachagua sawaaxilku wuxuu dhahaa anaa kuchukia ha kuchagulii matusi, ninka ku neceb wax kastuu iska kaa dhihi. Gachagua wuxuu ka hooseeqaynayay Maxamed Yuusuf asoo dhiyooy. Nuruddin markii uu noqday DPP-na Kotini buu geeyey, nici asaga ah buu urursaday oo uu la hadlay. Midda labaad waxaan umaleyn waa markii u horreysay ee madaxweyne ku xigeen waddanka nin sare oo dowladda ah fagaare intuu ku imaado wax ka sheego. Director General hadduu briefing bixini madaxweynuhu siini madaxweyne ku-xigeenka ma siinay. Markaa ninkaa wixii ka muuqday waxaa un weeye cara iyo xumaan iyo dhirf, ama dad ahaan uu qabo ummadda ama shakhsiyaadkan Nuruddin uu ka mid yahay uu u qabo. Annaga warkaa annaga ugu yari waxaan ku leenahay Gachagua madax ku-xigeenkii waddankaa tahay Gachagua. Waxaan ku leenahay madaxweyne ku-xigeenkii waddankaa tahay waddanka dhibaatoha u qalqaalin. Dadweynaha Kenya aniga magacayga waa Cabdixamiid Sheekh Xasan, former chief, reer Garis baan ahay, Soomaali baan ahay, reer North Eastern baan ahay. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay meeshan isugu kaan keene. Qasidka meeshan aan isugu imaanay maanta waxaa weeye in aan ka jawaabno waxyaalihii uu ku kacay madaxweyne ku-xigeenka waddanka, ama haddaan Soomaali nahay ama shaqsi ahaan Nuruddin Haaji uu yahay, waxyaalaha uu ku kacay ayaa inaan ka jawaabno ayaan isugu imaanay. Gachagua madaxweyne ku-xigeenka waxaad moodaa in dhiil uu ruuxi hayo, dhiil fidma uu ruuxi hayo, waddanka ruuxi hayo. Horta waxaan baaq u diri madaxweynaha ninkaa inuu ilgaar ku fiiriyo dhaqdhaqaaqa iyo waxyaalaha uu samaynhayo Gachagua, in fiiri gaar loo yeesho. Nabadgelyo ahaan waan codsanahayaa, ninkaas dhiil buu ruuxayaa, dhiil fidmuu ruuxi hayaa, mana raalli kama noqonayna Kenyan haddaan nahay, khaasatan haddaan reer North Eastern nahay, khaasatan haddaan reer Garissa nahay, kama yeelayno. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Aadan Bile Xasan, ahna guddoomiyaha curyaamiinta Garissa County. Waxaan iskugu imaanay hudheelkan oo arrin oo aad iyo aad noo dhibtay amana daqisay ayuu ku hadlay madaxweyne ku-xigeenka shalay, isaga oo jooga meel barsad oo bannaan u joogo, ayaa nin shaqaale ah oo shaqaalaha Kenya ka mid ah oo shaqaalihii dowladda ka mid ah
ayuu meel bilaash ah oo loo baahneen ayuu yiri ninkaas finnada Kenya ka dambeeya. Ninka waa shaqaale dawladda, nin finna ka shaqeeyo maaha, nin dawladda Kenya u shaqeeyo waaye, nin waddanka sirtiisa lagu aaminay waaye, nin waxaas ay u cuntamaan ama waxaa lagu sheegi kara maaha. Madaxweyne ku xigeenka waxaad dhahday Nuruddin ayaa ka dambeeya finnada ka dhacday Nairobi. Nuruddin waa ninkii finnada damiyey, moogay nin finnada horkaca ma aha. Saa darteed Nuruddin khabaarka uu waddanka uu u soo aruuriyo madaxweynuhu u geeya, madaxweynuhu la fariistaa warka AUC-ya, adiga waxaa tahay madaxweyne ku xigeen, rusqa uma leh inuu adiga war ku keeno oo warka aad sagay adiga aad noqotaan dad wada hadal ka dhexeeyo ma aha. Shaqaa in ka dhexaysa shaqada in dowladda ayaad u wada shaqaysiin. Adiga waxaan kaa sugaynay, ninkii madaxweyne ku-xigeenka ayaa tahay, waxaan kaa sugaynay in waddanka sii la iskugu keeni lahaa oo waddanka wanaagiisa looga shaqayn lahaa oo waddanka la isku xiri lahaa oo waddanka nabadgelyo soo ku ahaan lahaa ka shaqaynaya inaad noqotaan. Kaa sugaynay aniga waxaa la dhahay Caraysi Aadan Cusmaan, nin reer Gaaris baanaha oday ah. Waxaa in baaq u dirayaa maanta oo meeshana keenay ninka madaxweyne ku-xigeenka. Ninkaas baa aad nagu gafay. Haddaan nahay reer Eastern, haddaan nahay reer Kenya, haddaan nahay muslimiin, hadal aad u xun oo xalay aan la seexan waynay oo midabta koor buu ninkaa nagu sameeyey. Wuxuu ninkaas sameeyey saad u ogtihiinbo magaca wuxuu la dagaalahay muslimnimada, wuxuu kaloo la dagaalahay magaca Soomaalinimada, wuxuu la dagaalahay dadkii soo dhisay dowladdan oo uu ka mid yahay wasiirka Aadan Barre Nuruddin DCI. Nin uu la dagaalayna maleh. Ninkaa waxaan u malaynaynay nin madaxweyne ku-xigeen ah oo Kenya idilbo inta gobol 47 countyba ay hoos imaanayso oo mas-uul baan u malaynaynay. Wuxuu noqday nin qabiil dabada gashaday. Waxaan kuu sheegaynaa tunajua maneno ya Kichagwe haifai hata president ya Kenya hii. Yeye ni mtu ambao anatumia ukabila na sisi hatutaki ukabila. Sisi ni Mkenya, tunajua tu Mkenya, Mkenya. Sasa kampeni yake kama yeye sahii anatafuta shughuli ya kabila, sisi tunajua ile fujo yote ambao imetandika jana Nairobi yeye ndio amepanga. Sisi tunajua sababu marehemu Muhammad Yusuf Haji ambaye alikuwa PC Nakuru na Rift Valley, na yeye Gachago alikuwa ni mdogo wake ama msaidizi wake kama DO ama DC huko huko Nakuru. Kwa hivyo mtu ambaye ni wakazi kama Yusuf Haji hawezi kuzaa mtu goigoi kama vile Gachago anamsingizia. Kwa hivyo hii ni chuki Gachago ako naye. Ameshindwa na kazi yake ya kumsaidia rais kutawala Kenya, anatafuta vipengee vya kujitetea kwa watu wa central, kwa sababu sahihi ni na hakika hana uso central. Kampeni yake yote ya kupinga rais Ali Amei, mimi ni chairman ya Kenya Livestock Marketing Council, shirika ya wafugaji ya Kenya. Mimi nataka kusema maneno machache na kureact kwa statement ile ambaye vice president alifanya jana. Hiyo ilikuwa maneno mbaya, ilikuwa maneno ya uchochezi, ilikuwa maneno ya kuharibu serikali. Maana vice president ni mtu wa pili katika nchi, yeye anatakiwa kusaidia president. Ile maneno ametumia jana ni ya kuleta uchuki, uhasama na kila uharibifu ambaye inaweza kutajwa. Kwa hivyo sisi tunamwambia yeye, tafadhali saidia president, wewe kazi yako ni kuleta nchi pamoja. Sisi tunaona kama wewe ni moja ya wachochezi ambaye walipanga hiyo mambo, na huridhiki na vile mambo inaenda. Kwa hayo machache, mimi nakwambia wewe ni vice president, lakini nikikuangalia wewe hata hutoshi kuwa headman ya kijiji. Asante. Madaxweyne ku-xigeenka Gachagua een Soomaali naceeb hadalladaas u galgalaya, Soomaali iyo muslim naceeb, Soomaa muslimiintu naceeb yahay, wuxuu naceeb yahay Kenyaanka kulligii naceeb yahay. Sida hadda u hadlayeen maaha
si madaxweyne ku xigeen niman loo hadla ma u hadli lahaa maaha sidoo hadda u hadlay waa sidii dhiyoogi ayuu ku tagay waxaan dhihi lahaa hadalka uu ku hadlay raaligelin ha ka bixiyo muslimiinta.